madaxweyne ku xigeen ka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Sayliici iyo waliba marwadiisa Marwaraxmaan Xaaji Maxamed Suldaan ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay duleedka magaalada Boorama ee Garoyacowl. Soo dhaweyntan waxaa si wada jir u soo dhaweeyay xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, salaadiin, uqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo waliba siyaasiyiin kale oo tiro badan. Intaasi kadib waxay iskugu soo biyashubteen xarunta hanuuninta magaalada Boorama oo ay ka socdaan diiwaangelinta doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay si habsami leh uga socday guud ahaanba gobolka Awdal, iyagoo maanta si wada jir u qaateen madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waliba marwadiisu. Kaarka diiwaangelinta doorashooyinka codbixiyaasha ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta oo ay maalintu tahay Khamiis oo ay shalayna inoo soo xidhmeen shantii maalmood ee ka baxsanaa caasimadda oo xalay ay si qurux badan u soo noqdeen iyadoo raxmaadkii badaayay ay maxayday luhaya iyo Saylac oo ay biyo xidheen oo ilaa waaberigii iyaguna yimi ilaa haddana qaarimanayeen ayuunbaa dub nooga dhacay. Intii kale waxay soo xaroodeen marka degmada Boorama la eego iyo degmada Bakii xalay bay soo wada hoydeen si nabadgelya agabkii iyo qalabkii iyo shaqaalihii iyo gaadiidkiiba si nabadgelya leh ayay u baxeen una soo noqdeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii oo Ilaahay mahadiya in maanta oo bishu tahay 4-5 oo maalin Khamiisa aan Boorama soo gaadhay. Waxaan u soo gaadhayna si aan xuquuqdii dastuuriga ah aan u qaato, aan kaarkii aan iska diiwaangeliyeen xaruntan hor joogo inaan qaato. Waanan qaatay Ilaahay mahadii oo ka gacantay ku jira. Waxaan arkaa ka muuqata in hawsha ay muddada badan kasoo shaqaynaynay ee kumishanku inoogu xilsaarnaayeen ee ahayd in dalka la diiwaangeliyo oo ay ka dhacdo doorasho xor oo xalaala oo qof iyo hal cod inay noo suura gashaba ka muuqata. Waxaan ku boorinaa umadda reer Awdal iyo reer Saaxiil labada gobolba iyo dhammaan umadda reer Soomaaliland inay muddada hadhan ayna fursadda intii u suurageli weyday inay qaato, iyadoo ognahay duruufteenu adag tahay oo maartay kharash badan la geliyey oo la gurguray. Haddana intii ay u suurageli weyday 5 maalmood waxaan ku boorinaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland labada gobol ee hawsh ka socoto inay muddada 14 maalmooda fursadda ka faa'iidaystaan oo maartay nin walba waa xaqiisii dastuuriga ahaa, waana xaq dalku ku leeyahay, waana maartay istaanta qaranimada ka mid tahay doorashooyinka iyo maartay kaarka haddii ay ka lagu codeynayo haddii ay ka muwaadinimada intu wax ka mid tahay astaamaha qaranka aynu leenahay. Marka waxaan leenahay gaar ahaan degmada Boorama waxaa leeyahay waxa ku jirtay waxoogaa jiitana haddii farsamad markii hore wax naga qalloocdeenna waa la saxayaa, waa la saxayna. Waxaan leenahay 4-7 idinku haysataane waxaa la idinka rabaa ina si maartay sharaf leh oo karaamo leh inaad intiina hadhow qaataan. Aad iyo aad baan idinku hambalinaya dhammaanba hawsha fiicada guud ahaan qabateen dadkii wasiiradii, xildhibaanadii, madax dhaqameedkii, dhammaanba hawsha ay qabteen iyo kubishankaba. Iyada oo ay maanta soo gabagaboobeen guud ahaanba deegaanada hoos yimaada degmada Boorama ay muddooyinkii ugu dambeeyay ka socdeen. Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.